inkastoo aan tiro rasmi ah lahayn baad ay ka qaado kooxda al-shabaab ganacsatada Soomaaliyeed balse waxaa lagu qiyaasaa inay gaareyso $100 million Mareykanka ah 10 sano ee dambeeyay kooxda al-shabaab ayaa ka qaadaysay ganacsatada Soomaaliyeed lacag baad ah oo ugu magac dareen zakawaad kuwaasoo ay ku canshuuraan badeecadaha kala duwan ee ka soo daga degada Muqdisho sidoo kale waxay canshuuraan boosaska la iibiyo iyo kuwa la dhisayo al-shabaab lacagta baad ah ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed kuma eka magaalada Muqdisho al-shabaab waa maamulka kaliya ee canshuurta ka soo aruuriyo deegaanada ka baxsan caasimadda waxay lacag dul saartaan xoolaha nool iyo ceelasha biyaha waxaa sidoo kale ay maamulaan kanaalada biyaha u wada beeralayda ayagoo ka xira beeralaygii aan bixin lacagta baad ah oo ay ugu magac dareen zakawaadka al-shabaab ayaa ugu hanjaba ganacsatada haddii aysan bixin lacagta baad ah inay naftooda ama hantidooda mid waayi doonaan taasoo ku qasabta in ganacsadaha uu bixiyo lacagta baad ah dowladihii waddanka soo maray ayaa si kala duwan u wajahay la dagaalanka dhaqaalaha al-shabaab ayagoo gacan ka helayay dowladda Mareykanka taasoo xaqiiqdii ku soo dhammaatay fashil dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haysata fursad aanu soo marin dowladihii ka horreeyay kuwaasoo kale ah al-shabaab waxaa ku socda dagaal ay hoggaaminayaan shacabka u dulqaadan waayay baadda iyo xornimada qaadka ee al-shabaab ku hayeen ayagoo u hiilan inay soo afjaraan kooxda argagixisada ee al-shabaab dowladda oo fursad u aragta ayaa ka taageertay qabiilada la dagaalamaya al-shabaab dhanka hubka iyo saanada ciidanka waxaa sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta cabdirasaaq al-cadaala uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya tahay fal dambiyeed ganacsadihii al-shabaab siiya canshuur ay si sahlan u helayeen intii uu Soomaalidu u gudbisay dadku inay xogta ku soo gudbiyaan in 10,000 oo fariimood ka badan ay soo gaareen oo dadka Soomaaliyeed ay nambaradii iyo akoomadii khawaarijtu ay isticmaalayeen iyagu ay la soo wadaageen oo qofka ay lacag ka qaataan ee akoon u diraan isagu soo sheegay in bangiyada Soomaaliyeed iyo xawaaradaha Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah akoomadoodii ay xannibeen oo hadda lacag badan oo khawaarijtu ay leedahay ay ku dhex jiraan sidoo kale wasaaradda dakadaha ayaa soo saartay amar ay ku joojinayso dad badan oo ganacsataa ayaa waxay ka caban jireen in badeecadaha u saaran maraakiibta xogteeda ay khawaarijtu marar badan heli jirtay taasina ay keeni jirtay inay wacaan ganacsatada oo ay lacag weydiistaan taas iyadana amar adag ayaa ka soo baxay amarkaasina saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay khawaarijta haddana qorshaha xukuumadda ay gacanta ku hayso waxa weeyaan in si kama dambays ah loo fuliyo awaamiirta dowladdu ay soo saartay oo ciqaabaadka iyo waajibaadka ay tahay in laga qaado dadka fulin waaya awaamiirtaas la marsiiyo waa go'aan aan ka laabasho lahayd oo madaxweynaha ka go'an oo ra-iisul wasaaraha ka go'an oo xukuumadda ka go'an qiimo kasta uu ku kacana dowladda Soomaaliyeed waa bixinaysaa haddaba dowladda ma xuma inay fursadeeda ka faa'iidaysato si ay u joojiso lacagta baadda ah ee al-shabaab balse su'aasha weyn ayaa ah yaa mas-uuliyadda amniga ganacsatada qaadi doona haddii ay diidaan lacagta baadda ee al-shabaab dhanka kale dowladda Mareykanka ayaa dhowaan shaacisay shabakada fududeynta dhaqaalaha iyo hubka ee kooxda al-shabaab kuwaasoo door hoggaamineed ku dhex lahaa kooxda al-shabaab islamarkaana qaabilsanaa xiriirka kooxda iyo shirkadaha Soomaaliya ee lacagta baadda ah laga qaado shabakadan oo xayiraad lagu soo rogay ayaa sida ay waaxdu sheegtay kuwa u xilsaaran soo iibinta hubka fududeynta dhaqaalaha iyo qorista askarta kooxda al-shabaab marka laga soo tago inay hoggaamiyaal ka yihiin al-shabaab fududeeyayaashani ayaa xiriir toos ah la lahaa saraakiisha al-shabaab oo ay horey Mareykanka ugu dareen liiska argagixisada waaxda maaliyadda ayaa sidoo kale sheegtay in al-shabaab maalgelisay dadaalada al-qaacida ee caalamka oo idil oo ay ku jirto in lacag u qaybiso kooxaha kale ee al-qaacidada xiriir kala leh waxay intaasi ku dartay in al-shabaab ay sanadkii soo xariiso dakhli dhan $100 million Mareykanka oo ay ka hesho ilaa dhaqaalo oo kala duwan sida baadda ganacsatada iyo shakhsiyaad canshuurta la saaro badeecadaha iyo fududeynta ganacsiyada sharci darrada ah tan ayaa ka dhigaysa in al-shabaab ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed lacag aad u badan oo ay ku awoodaan inay ku taageeraan kooxaha kale ee argagixisada ee ka jira waddamada caalamka khaasatan Afrika.